wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray xarunta shaqo abuurka qaranka Soomaaliyeed. Wasaaraddu sheegtay in ay wax badan ka qaban doonto baahiyaha ka dhex jira dalka, gaar ahaan dhalinta shaqo la'aanta ah. Wasiirka wasaaradda shaqada Cabdiwahaab Awaas Khaliif ayaa sheegay in xarunta ay ka daafureen magaalada Muqdisho waxyaabo badan ay ka qaban doonto dhibaatooyinka shaqo la'aanta ah ee haysta dhalintaasi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1 bishii Diseembar, waxaan daafuray xarunta qaranka ee shaqo abuurka dhalinyarada iyo maxaan ku dhahday dadka shaqada la intaba. Waa markii ugu horreysay oo xarun noocan oo kale ah ee la furo, taasoo ujeedadu ay tahay sidii aan dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo ugu abuur lahayn, taasoo runtii chance u siineysa ama fursad inay yimaadaan xaruntan, CV-yadooda keenaan, shaqooyin ka dalbadaan shaqooyin ka jira ee bannaan halka ay kala socdaan. Waxaa kaloo intaa dheer oo iyadana ay bixinaysaa xaruntan training ay siinaysaa dhalinyarada habka CV-da loo qoro iyo habka shaqooyinka loo codsado. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waanan ognahay oo maanta waddankeennu dhalinyaradu 70% iyo ka badan weeye, waana shaqo la'aan, jaamacaday ka soo baxaan way ku adkaanaysaa marka meesha ay shaqada ka raadin lahaayeen. Marka xaruntu waxay sahlaysaa in dhalinyaradu ay yimaadaan xaruntan, islamarkaana ay kala socon karaan ayadoo maxaan ku idhahdaayey wixii ay doonayaan ay ka dalban karaan, wixii u baahan yahay laga caawinayo. Waa shaqo abuur lamid ah xafiisyada ama goobaha loo shaqo tago ee wadamada reer galbeedka sida Artaanba. Runtii hore uma jirin, laakiin maanta waxaan ku guuleysanay muddo dheer iyo dadaal badan kadib in xarunta aan ku guuleysanay inaan furno. Dhalinyarada Soomaaliyeedna way u furan tahay, halkaasna maxaan ku leeyahay waxaan rajo ka qabaa dad badan inay kaga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa. Zikriye Cusmaan Cabdi Zakiya Soomaali, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.